جامعه سناغ يونيفرسيتي ee magaalada Ceyrigabo ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweynay hoolka jaamacadaasi ugu qabatay ardayda fasalada 4aad ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Sanaag munaasabadan oo ahayd misir sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyrigabo xildhibaano maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Sanaag iyo waliba sidoo kale ardayda sanadkan ka baxday fasalada 4aad ee dugsiyada gobolka ugu horeyna waxa munaasabadan ka hadlay gudoomiye يا هتام عدد السنة علي عبد هرة وارديد السنة كان دم يسي دكسية السرة كسر دوية تام عدد سي جامعة محوها وحيلها بحسام الفكرة تسك كتيرة كوهرو وكتيرة يكو محوها ضمبو لوس وكريبة أنا يكسر دوادة تام عدد السنة تام عديني حوالي أرض العصب كقلم تبسي دكسية السرة متوسية السرة محوها قبل روحانتي تام عدني وتام عديني تيا قبل هانوي سأكتب قبل أول من وين ودلي waxaan u jeedinayaa in hadal ay ku tala galay in ardayga halkan jooga inuu masaafad dheer u qaban waxbarasho tacliinta sare ah in ku boorinaya in jaamacadina Adistan ardayda soo galeysa ee ku soo biireysa ee ka qalin jabisay sanad dugsiyadkii form 4 ka ee dugsiga sare ee hadda ku soo biireysa jaamacada kana mid noqon doonta maanta waxa laga bilaabo kana mid noqon doorta ardayda jaamacadda Sanaag ay ku soo dhawaanayaan waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawaada waxa iyaguna halkaas ka hadlay isla markaasina sharaxay kulliyadaha jaamacadda Sanaag bixiso hormuud da kulliyadaha caafimaadka beeraha sharciiga iyo kulliyada qaabaynta dhismayaasha kormoodka haye fakarka caafimaadka runtii imika wuxuu jiraa uu saddex jirsay saddex sano uu jiraa waxaan ka kooban yahay department kala duwan oo imika saddex uu jiray clinic nursing clinic laboratory iyo midwifery saddex uu soo kordhinay wax loo yaqaan nutrition tan inta aan u furay markaan oo ka duuleyna baahida loo qabo gobol oo saddex sano ka hor gobolka Sanaag de qof ku wal feera oo caafimaad qoon badan wala mu jirin diyaar galeenina in aan noqotaan ardayda cilmiga dhiganaya oo dalkooda ka qayb galiya horumarka xagga beerista iyo waxa beeraha jira ardayda cusub ee sanadkan ka soo qalin jabisay secretariyada waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa ardaydi waxaan leenahay waydiin furantay albaabada kulliyada sharcigu meen daboolo baahida engineering-ka ee magaalahan ama gobolahan imanka loo baahanyahay aad arkaysan tadawurka inuu ceer gaab inaan soo gaarsino gobol waxaanu hayaa wax weyn jiraa waxa leedahay bas jaamacadda ku geeyayoo oo board baaqan arkayno laamiga la biniyay balaash iyo fees iga siiyo business iyo beer iyo baarid caafimaad iyo sharci barashadiisi IT baaxad weyn iyo nafaqadii barbaartiyo waa nutrition-kii isbidii baladkeediyo wixii aad baranaysay iyo professor-kii dhigaya baladkeena la keenay maxaad booramiyo hargeysiyo oo saasada barbarkeeniyo burcaad ka badooyay waxaan u sheegayna bulshada kale ka maqan meesha ay jaamacadda aheen kasoo baxaysa dugsiyada in jaamacadda soo xoojiyaan in ay yimaadaan in ay barbarkooda qabsadaan gabagabadiina munaasabadan lagu soo dhaweynay ardayda dhameysay fasalada 4aad ee dugsiga sare ee gobolka Sanaag waxa ka hadlay maayirka degmada Ceyrigabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay jaamacadeena amirro la yeelay waxa isugu timaado annaguna gulaa deegaanka walaal waxaan ku sheeyaa diyaar baan saasay loo bulana sidee dafakal wax yar ma aha hal amiro oo halo yaani aad iyo aad hal loogu dadaalo sidii ardayda hore dhigay jirtay way yaray ardaydan imka ka soo qalin jabisay ee ka soo baxday dowlad iskeetiriyada ee gobolka halay aad dhamaantii bagala insha Allah taala diyaar baan u nahay inaan wada galo jaamacadda Soomaa Cabdiraxmaan Axmed Elsar.